nimanka dhalinyarada ah halka dhaanteen ma jeedaan waxa ay ku dul dhaanteen in hadaan ku yiraahdo waa meed ka warama miyaaminaysaan may hadaan ku sii yiraahdo ka waran meedka ay ku dul dhaanteen waa cunug yar oo 20 sano jir ah waxa laga yaabaa inaa isdhaahdaan mootul qaflo u dhintay oo asaasi ku dul dhaanteen may cunuga yarkaasi silac ay u dileen gacanta ka jareen qoortan ay ka jareen marka ay ku dul dhaanteen waa gacan la'aan qoor la'aan waa neef ari caadi ah gacantiisii qoortiisii aawayay miyaas leedid kuwa kale ku sii dul dhaanteen gacantii qoortiina somaal garan waa 20 sano jir saqiir ah wuxuu galabsaday aan lahayn hub aan wadanin guriga hooyadiis jooga hooyadiis u ciidaminayay meesha dagaalku ka socday iyo dhibaatadu ka socotay labada qabiil ee maxan ku raada ishaya sacad iyo reer muumin aadanku ay isku laynayaan xataa cunugaani ma joogin somaal garan cawdaaq buu joogay waa xaggee somaal garan gurigiisay kala soo dulbaxeen kadibna saan ay u galeen haddaba waa yaabanta marka arrintaa ka sheekeynayo maxaana la qiiroonayn maxaana emotional la noqonaynin mataqaanaa because waxaan waa soo arkay indhaxumadan iyo silac iyo rafaadka meesha ka socda wax maqal iyo muuqaal in igu filan waa arkay ma garad soomaali garan anigu markay arrimahan waxaan u dhacayeen ma ahayn mid caanamoos shiidanayay ma ahayn soomaali garan salid qumbi iima baxaynin aniga soomaali garan in reality haddaan ka hadlo labada reer ee meesha isku haya ana waxaan ahay wiil reer muumin aadana baan ahaa ma garad reerka ay ishayaan reerkaygana waxaa layiraahdaa sacad soomaali garan muddo 70 sano ah bay reerkan isdul fadhiyaan soomaali 70 sano xaggee bay ku maqnayd ee labadan reer eberkii iska dhigayeen isqalinayeen xaggee bay ku maqnayd waa maya haddaba waxaan rabaa inaan hoos u daadego oo arrintan meesha ay salka ku hayso aan aado soomaalinaan garan waxaa laga yaabaa dad badan oo dhalinyaraha oo igu xiran oo jecel inay jiraan oo kuwana reerkayga yihiin kuwana reerka kale reerkayga ishaya ay yihiin kana guban doona hadalkayga laakiin anigu maanta afka intaan gacanta geliya baan rabaa inaan uurka gaaro haddii ay xanuun kuga hayso aad ma tegi doontid bliis ambliis waxaan kaa codsanay inaad muuqaalkaaga gudubtid falowdaadana aad la laabatid walaalo macaanu runtaa rabaa inaan ka hadla iyo xaqa soomaalida rabbi sharax lay sadri wayasir lii amri waxlul cuqdatan min lisaani haddaba halkaa iyo mudug aanu diyaaradda saarno mudug waxaa jira laba reer oo cidiyaha cidiyaha afka afka lugta lugta quri caaradiis isku haya haddaba labadaa reer waxaa la yiraahdaa niman waa niman sacad saciid baa la yiraahdaa waa amir gidir nimanna waa nimanka aanu ka dhashay oo waaleel kasoo waxaa la yiraahdaa reer muumin aadan haddaba reer muumin aadanka iyo nimanka sacad waxay isku hayaan aana qabiil muddo 70 sano haddaba 70 sano 10 baanu ka jaraynaa 60 sano ma xisaabsanayno because waxaa dhacday 10 sano ka hor inay labada reer intay isku imaadeen ay ka tashteen aana qabiil oo 60 sano soo jirtay oo eber ay iskaga dhigayeen ay ka tashteen inay yiraahdeen nimanya waanu ka heshiino wixii dhacay diyo kala qaadano wixii aynu kala dilanay maxaan kore gabdho kala guursano si nabadaana ay usii jirto geel aanu qalano isqur-aan saarno haddaba arintaas ummadda soomaaliyeed oo dhan waa ay soo dhaweeyeen youtube bay ku jirtaa soo fiirso soomaali garan muuqaalkani waxa uu soconayaa muddo 11 daqiiqo aroontinkiina leedihiin dulqaadka inaad dhegaysataan 11 daqiiqo anuu neefturiya laakiin sidaan horey idigu sheegayba afka ayaan rabay inaan gacanta geliyo calooshan aan gaaro marka waxaa laga yaabaa inay xanuun ku noqoto dad badan kuwana ay yihiin kuwa aniga la dhashay kuwana ay yihiin kuwa kale ee maxaan ku yiraahdaa dariskayga ah marka haddii carabkaygu uu ku gaaro walaalo macaanow ka raalleehow haddii aadan lahayn dulqaadkaad igu dhegaysatidna waxaan kaa codsanayaa inaan falowdaada la laabatid muuqaalkaana iska gudbisid muuqaalkaaga maaha I already apologize waxaa jira qabaa'ille aan arrintaas soo dhaweynin waxayna ahaayeen nimankan sacada niman la dhashay hawiye ah iyo nimankan kale ee reer muumin aadan niman la dhashay daaruuda kuwaasoo yiraahday biritoole haddii aanu hawiye isqabanno hawiye inoo soo raacaysaan biritoole haddii aynu daarood isqabanno idinkuna daarood baad inoo soo raacaysaan sidee ula heshiisaan haddaba labadaa nin meesha ay isku hayaan waa xuduud ay kala xariiqdeen niman qabyaala diista oo qabaalaa oo yiraahdeen hawiye iyo daarood ma garad marka hadday labadii nin ay xuduudka isku hayay heshiiyaan daamiris waxay noqonaysaa tumoro xuduudkan haddii ay duulimaad dhaco dee waxaad leedahay gudub gudub nimankaan yaa sasaan gudub soomaali garan marka arintaas aawadeed ayaa waxaa keentay in la yiraahdo nabadan dhacday tumor waa soo laabanaysaayo lama heshiin karo because nimankaan niman baa soo duraya kuwan kalena niman baa soo duraya fitnadaani fitna dhammaan doonta uma ekayn soomaali garan haddaba taa aynu ka gudubno waxaa dhacay abaaro ayaa waxay ka dhaceen gobolka mudug abaarihii gobolka mudug ka dhacay waxaa dhacday anigu reerka aan ka dhashay reer muumin aadan ilaahay waa u nimceeyey roob ayaa dhulkooda ka daayay naqna waa u soo baxa
هذا من نقي دول كود كسب بحي وحد عادي نمان كان سعد ما دام أي هشيين إنه يرى هذين نمان يو حان وعند ولا راه يجا سليبان أيقور دول كود النق كده أي وحن كون يرى نمان يو عن داقسين كده ينو عن حوله كنسن وحن ويرى هذين نمان يو هو دول مبدنتين دالمين باتين إني ما سينا إن النق إن رافع مقرتين هذا إذن كان إذن إيماني ولا ليال وما دام أنه شيني نبضنا دحمرتي لكن عن حول دقتي إذا يضع يقل ترياش إذا أنه كان سنو هانا إذا لا داغان هذا أنا غيرك عن كده شيء غير ممن آذان كواي عقل آذان أهل تاسو يعني سودويين وحين يرى هذين ديار وي نلا داغ ولا ليال هذا أنت داغ سنكو سعودي لولك أي داغيين أي واحد عادي إن لولكو الروب كدعي هكده لولكو الروب إلهي هون معيو وحي سميين markay hubsadeen dhulkooda inuu daaqsin noqday oo xoolahoodan ay daaqsan karaan bay waxay yiraahdeen laba nimcad baa rabnaa inaan soo haysano dhulkaana waa rabnaa inaan haysano birta walba wax laga yaabaa in dhulkayaga abaar ka dhacdo kana hadday abaar ka dhacdo ka yagaano aadeyna waaya xisaabtooda waxay isku dhufsadaan baa waxa dhacday in macallin dugsi intay dugsiga ugu galeen inay bireeyeen magarad oo qaab fool xun u dileen waa loo imaaday xal niman yahow imanki dhibaatada geystay waxaan u baahanahay reasonable inay noola imaadaan ma rabno inay ayaga noo soo dhiibtaan laakiin sabab baa rabnaa inay noola imaadaan the second one waxa la yiraahday xoolo dhaqatadiinu hanooga tagta dhulkayaga soomaalina garan dhulkiina ha aad hadaba nimankaan jawaabta ay soo bixiyeen baa waxay tahay yahay daaro dhulka ilaaha askale dhulka idinku ma lihiin soomaalina garan arintaas oo ka caraysiisay beesha aanu ka dhashay reer muumin aadan kadibna waxa dhacday inay hub iyo ciidan soo qaateen ayna imaadeen dhulkii waxaan ku waxay laayn karaan laayeen ciidankiina meesha ka qaadeen kadibna nimankaana ciidan bay soo qaateen hadda laba ciidan baa saas ku dul fadhiya hadaba inta labada ciidan saas ku dul fadhiyeen waxa dhacday cunug dhalinyaro ah oo masaafir ah oo gaari saaran bandiirad loo socda sanad kor oo aniga sawirkiisalka idin soo saarayo inay qabteen hadaba ninkan telegramyada ku dhex jira niman badan oo abi lahab iyo abu jahla ah oo social media ku jira oo qabyaaladiistayaal waaweynaadaya qaarkoodna ay nimankan kasoo jeedaan sacadka kuwana ay kasoo jeedaan kuwan kale hawiyaha kuwana kuwa daarooda yihiin ninkan muqaalkiisa waa ay arkeen ma arkin ayagoo ka hadlaya caloosha ku xanuunaysa hadda telegram tagtid ninkan farah farta iyo cidida xataa cidida looma khuurin laga saaray farta iyo cidida waa la jiray farta iyo cidida ishana waa laga saaray dhagtaana waa laga jeexan dhan waa la isku dumiyay ma garad hadaba ninkaas salaaca inta leeg maxaa loo marsiinayaa mataqaana nacayb daarood looma marsiinayo inuu reer muumin aadan yahay looma marsiinayo reer muumin aadan baa ishaynaan looma marsiinayo ninkan waa hadli waa hihi iyo haawa ka waayeen inuu daarood yahay way ogaayeen inuu reer muumin aadan reerka ishaayaan yahay way ogaayeen xabad waxay ugu quuri waayeen inuu ninka ooyo kaliya rabeen yahay cabaad oo yaraa ilmaaday riyaalow muumin aan islaam ahayn kaliya kelmadda kaliya ka waayeen fiidiyowga haddaa daawatid waa la ooyin saxlaysa war mu ooyo aa kaliya muu dhaho hadda yaani maxaad la qabiid maxaad aamusan tahay baa laleeyay waa la jarayaa soomaada garan geesinimu ku dhintay ilaahay u naxariisto hadaba fidnada dhacday ee reerkaasi geysteen dariska ah kama aysan hadlin reerkaygu reerkaygu waxay focus ka saareen dhulkooda iyo meesha furantahayda dagaalku ka socday hadaba intay taasi socotay baa waxaa dhacday haddana dabley hubaysan kale inay gaari caano oo miyiga ku waca gawaarida caanaha kasoo qaada oo maxaan ku yirahda magaalada keena inay jidka ka heleen oo ay maamooyin iyo maamo umulo cunug afartan beri dhalan wadataa iyo darawalkii maxaan ku yirahda meesha ku laayeen hadaba maamo ayaa ilaahay ka badbaadiyey oo ka badbaaday oo dhaawac noqotay oo u maleeyeen inay dhimatay waxaa dhacday maamadaas waxay ka sheekaysay maamadii umusha ahayd markii ay dilayeen nimankaan ay xabadda ku dhufanayeen cunugeed yariiska ahaa bay su-aal isweydiiyeen waxay yidhaahdeen cunugga ma daynaa mise waa dilnaa markaasi waxay yidhahdeen waa dilaynaa go-aan waxay kusoo gaareen waa dilaynaa maxay ku dilayaan taqaana cunugaa yarkaa ilmaha yarkaa ee farta ka beri dhalan ee hadli karin ee waxba xasuusan karin waxba garan karin tomorrow buu wuxuu soo qaadanayaa qori maadaama aan hooyadiis dilnay oo aana qabiilu dilnay isagana waa raacinayna waa nin tumoro buu qori soo qaadanayaa idilaya baa cunugaa yarkaa maxaanku yiraahdaa ku sakhiiray soomaada garan arrintaas ma arag ayadoo laga qeylinayo anigu maqalay muuqaal way igu soo gaartay afkaygaasaa ka qabsada ma garad inay waxaanay fidna yihiin waa ogaa ma qiiroonin dad kaloo qiiroonaya ma arag waxaa jirtay nin maxaanku yiraahdaa last week ilaahay u naxariistee ku baxay gacanta reerkayga oo la yiraahday dhimir buu ahaa wuu xanuunsanaa waxaa dhacday ninkaa in kontrolka lagu qabtay la istaajiyey oo sheegtay reer kale kadibna la yiraahdo nin waa ku garanaynaa nin mudug laga yaqaanaa tahay caane hebelow inaa adeerow meeshaan waa meel furida waa la isku laynayaa inaadoo reerkaaga u laabay baa lagu yiri
ninkaas haye intuu yiri buu kala fariyay laakiin xaafadii iyo caruurtii iyo degmadii buu soo dhaxgala gabar aragtay walaalkeed oo faraha iyo cidida laga jarayo oo ebir laga dhigay iliyo dheg laga saarayo gabar aragtay hooyo aragtay cunugeeda 12 sano jiray oo meydkiisa lagu dhaanteenay inta la jarjaray mid aragtay cunug 4 bari dhalan oo la dilayo iyo hooyo iyo darawal la dilayo ebir la iska dhigay aragtay oo haddana reerkeedu ka jawaabi waayeen oo dhihi waayeen xataa uu raayo waan idin dakana ay leedahay waxba soo dilayna dhihi waayey ma u malaynaysaa inay deenayaan in qori wata oo degmadoodii intu soo dhexgalay soo dhaafay ciidankii iyo furintii dadkii iyo raggii soo dhaafay mid inay deenayaan ma malaynaysaa ninkaa jidka waxa ka helay dumar iyo caruur calaysan qolbay la galeen muqaal bay ka duubeen qaab foolxuna way u dileen soomaali garan ku taageerimaya arrintaas reerkayga ay geysteen laakiin midda meesha taalla waxay tahay in reality meeshaan waxaa la yidhahdaa mudug anadi siiya the big image kasoo taga cunug 12 sano jiro la bireeyey waxaas kasoo taga cunug 4 bari dhalan waxba lagu dilay waxaasoo dhan kasoo taga let's go down meeshaan mudug baa la yidhaahdaa soomaali garan waxaa ka dhamaada dadkii arxankii deyaan uneducated wax qof waxbartay arki maysid 90+ qabyaalad bay ka sheekeynayaan the big image hadda anadi siiya waxa idugu filan dalmiga dulmiga meesha ka socda the big image hadaan siiya waxaa idigu filan kii aas lahaydeen waxba dhiig ma geysto dhibaato ma geysto dulmi ma geysto dulmiga uu geystay baan kugu sheegayaa keliya halka dulmi dadkan labadan reer islaynaya xagga ka tag waxaa arkaysaa cunug yariis ah oo maxaanku iraahdaa soo barakacay oo barakacaha oo deegaanka u dhalanin oo qarax iyo rafaad iyo silic kasoo barakacay abaaro oo soo degay magaalada gaalkacyo dusheeda teendhan ay u dhisan tahay in xataa teendhadiisu ku ammaan heli waayo waa niman feeru intaa leegiyo 20 jiraanta u tagaan ay fulfuulaan soomaali garan ma aragtay mudaad ka hadlaya war waxaa waan dhibaato war waxaan dhulkaana lala gedinayaa war haddee qowmuluudnimo maxaa ka xun ma aragteen horta have you guys seen qof u damqanaya ma aragteen qof public figure oo arrintaa ka hadlaya ma aragteen may walaamusayan noo qariya let's go down balley ma fahanti soomaali garan marka nimayahow fitnada meeshaan ka socotaa waa mid 7 sano soo socotay soomaali weyn intii la socotay waa la socdeen ilmahan yaryar ee dhalinyarada ay hadda tiktok soo galay qiroonaya war waxaan wax laga qaban kara maaha soomiina garab we tried so hard 7 sano ka hor baa laga heshiiyey la fadhiistay wax meesha socda waxaa weeye dadku waa uneducated they are from baadiye tuulay ka wada imaaday waa geel dhaqato waa xoolo dhaqato soomaali garan waa qof aan dhaqan kaa celinayn waa qof aan diini kaa celinayn waa qof aan aqooni kaa celinayn wax kaa celinaya malahan soomaali garan in hadda waxay maraysaa 12 sano jir meydkiisa lagu dhaantay hadda anigu qof reerkayga maanta lama hadli karo ma dhihi karo ninyahow waxaas waa dulmi waxaas waa kajoog waa no I can't say that maba dhihi kariba kelmaddaas afkayga hadday kasoo baxdo aniga waxaan ogahay the next person inaan ahay oo lagu dhaanteynayo soomaali garan marka I have to keep my mouth shut laakiin waxaan la hadlayaa halkan kala hadlayo message dheer u dirayaa qof walbe oo arintan iska dhigaya maxaan ku yiraahdaa inuu dhexdhexaad ka yahay ama ka hadlaya ama qaab wanaagsan baa uga hadlayaa dhahaya laakiin munaafaqad iyo qurun ay uurkiisa ku jirto baa halkan rabaa inaan kala hadlo allaara abu lahab iyo abu jahal baa tiktok ku jira tiradii ka batay halkaasna